maalmo kadib warbixin oo TV-ga CBA uu ka diyaariyay Cabdiraxmaan Macow oo codbaahiyaal la dhexmaraya wadooyinka magaalada Muqdisho isla markaana dalbanaya in lala kulansiiyo Boqor Cusmaan Buur Madow oo socdaal ku maray magaalada Muqdisho ayaa boqorka oo ka jawaabaya codsiga Sheikh Macow waxa qidmad lacageed uu ugu deeqay dadka dhibanayaasha ee ku xiran xarunta ehelo qeyr ee magaalada Muqdisho si loogu soo iibiyo daawo dhar iyo agabyada chiefka oo ay ka mid yihiin sariiro iyo joodariyaal maadaama xaruntaasi ay ka jirto duruf adag. Sheikh Cabdiraxmaan Macow oo deeqda ka timid Boqor Cusmaan u qaybiyay dadka dhimir kale ee ku xiran xaruntan uu maamulaha ka yahay ayaa boqorka waxa uu kaga mahadceliyay caawinaadda uu u sameeyay dadka dhibaataysan ee ku xiran xarunta ahlu qeyr. Waxa uuna sidoo kale bulshada u soo jeediyay in mar walba ay iscaawiyaan isla markaana ay garab istaagaan kuwa dhibaataysan. Agabkan wuxuu ka kooban yahay labis markaysa kaamila oo qof kastoo markaysa dhimirka maqnaa kabihii iyo markaysa macawistii iyo funaanidii oo isku jooga iyo agab kaloo hadda marka meesha aanu ku muujinin oo dhar asagan loo soo gaday. Waxaa kaloo ka mid a markaysa sariirihii maanta ku seexan lahaayeen oo markaysa cuseeb oo markaysa loo soo iibiyey oo laga bedelay kuwa hore markaysa ka dhammaaday isbuunyooyinkii markaysa bololka ahaa oo aada ugu dhib qabeen oo maanta markaysa laga bedelay daawo markaysa daawadii markaysa hataa gabaabsu ka ahdoo loo soo iibiyey iyo markaysa howl kaloo fara badan iyo kheyraad kaloo fara badan hadda meesha aanu ku soo muujinin waxaasoo dhan waxaa soo sadaqaystay oo ilaahay noo soo mariyey Boqor Cusmaan aw Maxamuud Boqor Cusmaan aw Maxamuud Maxamed Burmadoobe waad mutaysatay magacaaha jiro waad mutaysatay magacaaha jiro ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo. TV-ga CBA ayaa dhowaan waxaa warbixin ka diyaariyey Cabdiraxmaan Macow oo ah maamulaha xaruntan lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku taala magaalada Muqdisho, taasoo ugu dambeyntii horseeday in Boqor Cusmaan Buur Madow uu si degdeg ah uga jawaab celiyo isla markaana uu deeqdaani ku wareejiyo. Cabdiraxmaan Macow oo ugu dambeyntii gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan xaruntan lagu xanaaneeyo dadka dhimirka qaba. Cadaadada CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.